waxa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa horta deyn lagu leeyahay ma jirto. Deynta waxa wasaaradda dadku waxay iska lahaayeen maryahan oo dhan deyn baa la wareejinaya. Deyntu waxa dee intaan imanka dhaqaaqo aniga wasiirkii maaliyadda waxaa intaan tagama oran karo 2 milyan amaahi de qofna iga amaahi iso maaha. Deynta la sheegay wasaaradda lagu yeeshay ama dowladda lagu yeeshay waxa weeyaan tiyo mushaharka la bixin kari waayo ama raashinka ciidamada la bixin kari waayo ama safaaradaheena mushaharkooga la bixin waayo ama satellite-ka lacagtiisa la bixin waayo raashinka maxaabiista la bixin waayo waxyaabo badan oo yacni aydaan idinku warwahayno bil walba joogto ah ayaa jira oo ay dadku iska asyuum gareeyeen maadaama adhigii istaagay maadaama abaaro dhaceen dowladdu wixii may bixin. Horta waa la bixinoo November mushaharkayga waa la qaatay, November shidaaladeedii waa la qaatay, stationarigeedii waa la siiyey dadka. Allaahumma salli calaa Muxamed. Raashinkii ciidamada November lama siiyey laakiinse September way u dhamaatay, November unbaa la siinayaa. Waxaa socda mooyaane safaaradaheeni oo dhan mushaharkii waa loo diray satellite-ka oo ahayd dee dowladda kulmiye wixii la dhasho saahida ila maynaan lahaan jirin TV la tartama kuwa private-ka isagana joogta lacag loogu diraa shaqaalaha dibadda iyo satellite-ka kiradiisaba wixii dhan waxaa wareegda bixiyey. Wax deynoo maanta la leeyahay wasiirka aan hambalyeynayaa ee ku soo dhawow iyo wasiir ku-xigeenka ayaa idin sugaysaa. Waanu isla iftiiminay islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta deyn dhan $80 million oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore. Deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu. Deynta dowladdu ma taqaanaa lagu leeyahay wax kasu maaha. Dowlad aan deyn gelinin ma jirto, waayo dakhliga baahida ayaa had iyo jeer kala badan. Mararka qaarkood isagoo dakhliga iman doono ayaa haddana baahidu kasoo horeysaa, waa la sii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaan xisaab xilka la sameynayo loo soo gudbinayay baarlamaankana, mid walbaba xisaab xilka deyni way la socota. Maalintii aan la wareegay xilka laftigeeda waa laga yaabaa wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta waxay ka mid ahay wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahay.